السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونكسن صاحب يال واحد كسر واتن برامج بحراسة ورقة صومالي دا وإذا كيبانا وربان تسيت حرون تدا دحا يدك مدى الجوهر برامج كيها دورا برالي كان قضو حاسي ودى جيرا يدين كل سعودسين دوناني غا سقر سمن ينزك صومالي قضو بداتكو مخلى دونتان كون الدابان دونتان واحا كمد نقن دونو مدحوين فرماجو او ورقضاها اقوانسي دنجرني مكيكو دومي دنجرياش دلالكا تنزانيا ايو Angola wasiir dubbe oo sheegay in dalka laga faafiyay sawirro aan u roonayn isha muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale barnaamijku waxaan idin kugu haynaa fariin adag oo loo diray golaha wasiirada dawlad goboleedka Galmudug qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idin kugu haynaa barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida u diyaar garoobay isagii oo faahfaahsan marka la isku soo noqdo aan walaalsan saaxiibyal madaxweynaha dalka mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa aqoonsiga dajirnimada ka gudoomay safiirada dalalka tanzania iyo sidoo kale angola warkaasi waxa ay soo jeedinayaa wariyeena umar goox madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo munaasabad ku qabtay madaxtooyada qaranka ayaa waxa uu kaga gudoomay warqadaha aqoonsiga dajirnimo ee safiirka dalalka tunisia مصر جون يو انغولا سيانغا دنجراها جمهورية تنزانيا مضاني جون ايام مدحوينها لوداغي فرين يو سلان اوغسي دي مدحوينها دلكيسا مروزامي حسن تاس اوكوساب سنهيد حديركا سوجرينكا اي دولدها صماليا يو تنزانيا مدحوينها ايا ارجي دنجري جون قدشد واجباتك اللوصو اذ مضاي دنكيسا سفيركا عصوب جمهورية انغولا مضاني سانجيا ويلسام ayaa soo bandhigay sida ay uga go'an tahay adkaynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Angola Cabdirashiid Maxamed Haashi agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warbaahinta u faahfaahiyay waxyaabaha dheeraadka ah ee ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo safiirada cusub ee dalalka Tanzania iyo Angola maanta ay taariikhdu tahay 31 bisha August sanadka 2022 waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirada dalalka jamhuuriyadda tanzania mudane john simba chowine iyo safiirka cusub ee jamhuuriyadda angola mudane sianga kuvuweila samuel abilio ugu horeynba danjireyaasha cusub waxay madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiyeen dhanbaal iyo salaan ay ka wadaan madaxweynayaasha dalalka tanzania iyo angola waxay sidoo kale ka mahadnaqeen soo dhaweynta diiran ee dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay u muujiyeen iyaga oo soo bandhigay qorshayaashooda horumarinta xidhiidhka dalalkoodu ay la leeyihiin dalka soomaaliya gaar ahaan iskaashiga dhaqaale horumarinta diblomaasiyadda iyo isu socodka shucuubta dhankiisa madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa ugu horeynba uga warbixiyay danjireyaasha cusub horumarka dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u dhiska dalka dib u heshiisiinta maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa waxaa sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ugu hambalyeeyey safiiradan cusub xilalka cusub ee loo igmaday isagoo uga warramay sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu fidinayso soo dhaweyn ku aadan shaqooyinka ay hayaan ee diblomaasiyadeed aad baad u mahadsantihiin Umar Guxurbaynta City wasaaradda haweenka dowlad goboleedyada dalka ayaa baaq ka soo saaray dagaal beeleed ka socda deegaanada dowlad goboleedka Puntland warbixin murtaasi ku saabsan waxa ay soo jeedinaysaa wariyeheena Muno Cabdiraxmaan Xuseen Muno Munisha kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah haweenka maamulka Puntland ayaa inta uu socday waxa ay uga hadleen sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedyada ka socday inta u dhaxeeya deegaanada birtaga iyo boocaana oo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland qaar ka mid ah haweenka kulanka ka qayb galay
ayaa sheegay in loo baahan yahay in dagaalkaasi loo istaajiyo shuruud la'aan ah. Naga joojiyad waxaa wadaan dawladduna haday waa inay qabqablayaasha qabataa, waa in nimanka wax soo hulbinaya la qabtaa. Waxa wax dhamaanaya maaha dhul isku dilaya waa wax oo murugo ah. Dagaal hadduu qiimo leeyahay ama sharaf leeyahay waxaa laga dhexli lahaa dagaalka sokeeye. Waa la heshiiyey maantana waa lagu wada degan yahay. Walaalaha iyaga, dadka iyaga, wiilasha iyada meesha isku baabeynaya. Waxay isku dilayaan aan la aqoon. Dhulku waa haraya laakiin dadku ma haro. Walaalayaal Ilaahay ka baqa. Baaqa maanta aan soo direyno waxa weeye raxmadda kii noogu jirta baa waxa weeye nagu kalifay in aan idiin soo dirno baaq nabadeed, baaqa nabadeed nala qaata. Waxaan anigu oranayaa uun baaqa nala qaata oo Ilaahay ka baqa ma haboona qof Islaam ah inaad dhiiggiisa daadisaan. Dowladdu arrintan wax ka qabato oo dadkan walaalaha ah oo isku dhibaatada dhex martay iyo dhiigga in la kala dhex galo. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka ee maamulka Puntland ayaa sheegtay in maamulku qorshe cad uu ka leeyahay dagaaladaasi beelaha walaala ah dhex maraya. Inaan deegaano cusub oo aan loo baahnayn la sameeyo mana noqonayso wixii la sameeyey wax xirgala oo qoloba midna u hari doona. Deegaanku waa mid la wada leeyahay. Puntland waxay ka kooban tahay in ka badan 50 degmo, dhul ballaaran bay leedahay. Innaga maanta dad u baahan dal uma baahnin. Munna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahin City. Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabelle si diiran loogu soo dhaweeyey Senator Muuse Suudi iyo Lixu oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixinta Muurtane Cumar Guuxa ayaa faahfaahinaya. Waa Senator Muuse Suudi iyo Lixu oo u tartamaya mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 4 sano ee ugu dambeysayna uu ku fadhiyey. Waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda oo ah Hirshabelle ee Jowhar. Mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Sidoo kale, soo dhaweyntiisa waxaa qayb ka ahaa ururada bulshada rayidka ah oo iyagana u garaacayay durbaano. Soo dhaweyn kadib, senatarka ayaa munaasabad kooban loogu sameeyey gudaha magaaladan Jowhar. Mas'uuliyiintii ka qayb galay ayaana siyaabooyin kala duwan u soo dhaweeyey Senator Muuse Suudi iyo Lixu oo ah senator u tartamaya markiisii labaad kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin hilgamahayna aan soo dhaweynayno. Xaaji Muuse Yelixu gobolka Shabeellada dhexe wuxuu ka yahay waa ognahay. Senator Muuse Suudi Yelixu, ku soo dhawaaw gobolkii aad ka soo jeeday, gaar ahaan ama odayaashii iyo dhalinyarada haweenkii Soomaaliyeed oo dhammaan ku marxabaynaya, ku jecel aa ku soo dhaweyd. Anuga usugaa adoogii wax buudan usugaa adoogii haween usugaa ah dhammaan ba isku darayay. Nimaan usugaa ahayn kursigaas uma ogolin, wixii daba joogana sabar Allaha siiyo uma ogolin. Anuga maanta waxay tahay maalin aad u qiimo badan. Waxaan soo dhaweynay ee rugcadaa siyaasadeed dadka bulshada reer Hirshabelle ku matalaya baar senatarka. Waxaan leenahay mudane soo dhawow Senator Muuse Suudi iyo Lixu iska dhaafe aqalka sare madaxweyne oo istaahilay madaxweynaha waddanka. Waxaan leenahay mudane ku soo dhawow. Run ahaantii si kale ilaab ayay reer Jowhar ku doorteen, si kale ilaab ayay ku soo dhaweeyeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay 1999-ka
99 kasoo magaciisi hala doorto odiga qaranka waana aad iyo aad u jeclaalahayn in dadku maartay waa la og yahay kursiga la wada rabaa laakiin senatorka in dadka maartay kursiga uu senatorka u socdo rajad ugu jirto waxaan jeclaalahay inay senator sida dadkan ay u soo dhaweeyeen ayaga intu arkaan ay yiraahdeen duqiyo anagana markaa waa kaas adigaan kursiga ku dhaafnin ay yiraahdeen senator Moose Suude Yelaxow ayaa maadcelin dabadeed sheegay in Jowhar uu u yimid oo tartamada kursiga uu hadda ku fadhiyo diyaaradu ma ijaaran ma kibir sanin wax doonaan hay dhabanada ayaan hayay mataqaanaa inay u doortaan iyo bulshada ay ka soo jeedaan ayaan rabay aniga isma aqaan laakiin haddana sida la soo dhaweeyay mi ihi waa is oga laakiin ilaahay wuxuu qadaray qofta waa heli ma weyhaysa dadkayga waxay la jeclaadeen ayay ahaayeen waxay qoracdii iigu taagnaayeen laakiin qalbigaygaan oga qalbigayga wuxuu yahay waxaanba galo inaan hakran walaalkay waa ilaahadaliyo wuxuu yiri Jowhar sidaad uga tagtay kuma soo noqon Jowhar kamana maqnayn mana imaan intaanoo dhiba dadka waa ka dhowrahay haddaan meeshaan imaado martiyaa noqonahay dadkan u soo martiyo iyo dadkan hayihii mataqaanaa soo dhaweeyo dhibayga la kulmaayo sida maantoo kaleba haddaan intaanoo kale ii dhibtoon dadaa ii dhibtoonahay laakiin qowlkayga kama maqnayn aqalkaas run joogo dowladdan wixii laga hadlayo banaankan u taagnay Cumar Guuxur Baahinta City Jowhar Wasiir Dube ayaa sheegay in ay ku soo badanayaan dalka wariyayaasha waxyaabaha xun ka faafiya dalkeena warbixinta umurtani Munna Cabdiraxmaan Xuseen oo warbixintan City Muqdisho uga soo warantay ayaa ino dheereynaysa Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dalkeena ay ku soo bateen howlwadeenada warbaahinta caalamka ee fariimaha aan wanaagsaneyn ka gudbinaya dalkeena. Wasiir Dube ayaa sheegay in laba shay ay muhiim u yihiin dalka, kuwaasoo kala ah dalxiiska iyo warbaahinta. Waxa uu xusay in dalkeena ay u horseedi karaan horumar dhaqaale iyo mid amni haddii la sii xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dhinac ee warbaahinta iyo dalxiiska. Dhinaca kale wasiirka ayaa intaasi raaciyay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudbinaya fariimaha xun ay sabab u noqon karaan burburka dhaqaalaha dalka. Hadda haddaad Google-ka geliso Soomaaliya waxa ka soo baxaya sawirro foolxun. Sawirradana waxaa geliyay suxufiyiin ajnabi u badan. Image-ka dalka marka la geliyo waxay ahayd inay soo baxaan barwaaqo, webiyo, xeebo, dad shaqaysanaya nolol farxad laakiin saddex sanadood sidii la inoogu gurayay waxa image-ka iyo muuqaalka kor soo maraya ee saxaafadeed waa muuqaal aanay naga farxinayn hoteelada cuntada meelaha basaska bajaajyada qoysiyaska lacagtaas ay gelisay si markaa dad dhaqaalaha loo soo jiito dunida dalxiiska wala isku dilaa wadamada qaar horena waa u sheegay 125 ayuu miisaaniyadda ka yahay dalxiisku dalxiiskuna iska iman maayo haddii aan fariin fiican la gudbin fariimaha xun ee la gudbiyaa waxay dib u dhigaan dalxiiska iska daa qof ajnabi ah qofkii Soomaaliga ahaa ayaa xusuusanaya oo meeshii buuq baaba ka jiray sultan wax la sheegsheegay buuq dabadeedna wax laga yaabaa inuu Marooko aado ama Spain aado ama Turkiga aado ama meel kale aado haddaad adigu waxa salaahay qof ku xumeey laakiin dhaqaalihii dalka oo dhan baad dhibaato u geysatay waxa rabnaa fariimaha baxaya
inay noqdaan fariimo togan oo positive oo qurux badan si aynu u soo jiidano dad badan fariintana waxa qaada wariye Muna Cabdiraxmaan Hussein warbaahinta City magaalada Muqdisho Golaha wasiirada dowlad goboleedka ah Galmudug ayaa lagu baaqay inaysan shaqaaleysiin karin shaqaale ajaanib ah warbixin murtaas ay ku saabsan waxa ay soo jeedinay wariyeena Cumar Guux kulankan oo ahaa sanad jirsiga dadaalka waxbarasho ee miyiga ka fog magaalada ayaa lagu qabtay dhusmareeb oo caasimadu ah dowlad goboleedka Galmudug waxaana ka qayb galay wasiir ka tirsan maamulkaasi oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedkaasi Galmudug Maxamed Xaashi Dhore gudoomiyaha magaalada dhusmareeb ee Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qoro ayaa u mahadceliyay dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaadatay waxbarista dadka reer miyiga ee Galmudug waxaana fariin adag u diray golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi horta meeshan waa caasimad waa caasimadii Galmudug reer Galmudug oo ay ka dhaxayda qof kasta reer Galmudug oo aan argagixiso ahayn maalkiisana waa keenin kara naftiisana waa keenin kara waa hormari kara waxna waa ka qabsan kara waxna waa ku leeyahay laakiin waxaan rabnaa in maaragtay dadka sida u kala horeeyaan loo kala hormariyo qof aan canshuur bixiye ahayn deegaankan dib ka marin qof ku dhibaateysan aan ka warheynin in maaragtay oo wax ka helo oo la yiraahdo ka shaqeeyo mushaar dhowr kuna oo ku shaqeeyo intaas dhalinyarada aqoontaas taas la mid ah ee hawdka ku lugaynaya iyagoo shidaal haysan ay shaqo waayaan cadaalad ma harmana ogolaan karnaa anagu ma yeelin wasiirada waxaan maqlaa rabnaa kuwa maqana inay dhageystaan kuwa joogana inay maqlaan sidoo kale qandaraasyada iyo maaragtay fursadaha la bixinayo waxaan rabnaa dadka canshuur bixiyaha oo jooga Galmudug qaasatan caasimada ka shaqeeya oo markii dib jiro laga qaado xoolaha in ayaga la siiyo waxa maaragtay soo gelaya meesha Maxamed Xaashi Dhore wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa dhamaan ururada gargaarka ee ka howlgala deegaanadaasi ugu baaqay inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan waxbarista dadka reer miyiga bulshada ku dhiirigelisay inay wax ka qabtaan isku tashiga bulshadana adduunka community engagementiga ama community reach outka waxa loo yaqaano waxa ugu muhiimsan waa ilaan waxa loo adeegaa waa ayaga ayagiina hadda isku dareensanayn in waxaan ay u baahan yihiin wixii meesha ka shaqeymayaan dadkan waa dad deegaanadii ku noqnoqday markasta macnaha ku noqnoqonaya then waxaa imaanaya community iyo bulsho wixii loo qabto xataa abaal ka haysa oo meelaha qaar oo waxa arkaysaa meel 500 oo arday ay joogaan haddana aadan ka shaqeyn karin ilaan heerka bulshada wacyigooda inta uu joogo ayaa wax badan ka qaldan yihiin wasaaraddiina waxaa macquula inaysan resource badan ay maalin kasta ugu laalaabato aysan ku haynin marka waxa ay nala qabteen wasaaraddu goobo badanna way ka sheegi doontaa waxaana rajaynaynaa hadii la hayraahdo in baal dahab ay ku qorto wasaaradda waxbarashada Galmudug inta aan joogana waxaan ballan qaadayaa inaan hubinna ka sii ahaado Cumar Guxurbeynta City shacabka deegaanada Galmudug ayaa loo diray baaq ku aadan garabsiinta maamulka dhusmareeb warbixinta umurtani Zakariya Cusmaan Cabdi oo garabkayga midiga ayaa inuu faahfaahinayaa maamulka magaalada dhusmareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegay in ay sii wadayaan dhismaha wadooyinka magaalada oo ah qaarkood xilligan kuwa burbur xoogan ka muuqdo gudoomiyaha iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah ayaa kormeeray wado ay ka socoto dhismo lagu saaray laami ayaa sheegay in ay wax badan ka qabteen arrimaha la xiriira dhismaha wadooyinka ee magaalada dhusmareeb mid ka mid ah gudoomiyaasha xaafadaha magaalada dhusmareeb ayaa sheegay in ganacsatada looga baahan yahay inay gacan siiyaan maamulka waxaan kale u baaqayaa ganacsatada caasimadda meesha sarta ku qorantay waa ganacsatada caasimadda la baxa lacagtiina sadaqaysta wadooyinka magaalada ku dhista in ka dhamaame 300 iyo 400 jidka kula baxdaan baqaarkaada uga dhamaame lacagtu maayarka caasimadu wuxuu idin taagan yahay qoraxdaas wuxuu rabaa waqtigaas oo ku qaa baalki oo haysto inuu magaalada wax uga qabto garab istaaga sadaqada la baxa caasimadooy magaaladiin la iyo gurihiin hortooda dhiiqa ka buuxdo sharaf iyo wanaag inay ma aha gudoomiyaha magaalada dhusmareeb Cabdiraxmaan Geedo Qoro ayaa sheegay in dhammaan dadka wax ku darsada dhismaha wadooyinka dhusmareeb ay dhisayaan magaaladooda waxa uuna sheegay inay sii wada doonaan dhismaha wadooyinka magaalada dhusmareeb rabaa intii hore wax ula baxday iyo inta hadda noo haysa iyo intii wax noo keeni doontaba ilaahay waxaan ka baryaa meeshii ka soo qaadeen wax ka qayr badan ilaahay inuu u geliyo xoolahooda iyo awlaadoodana ilaahay inuu ku ilaaliyo waalidoontoodii dhimatayna ilaahay inuu ka thawaabiyo dadku
horta wadadan waxa dhisaaya waa isxilqaan dadka xoolahoodan ku dhisayna dadkan dhisaaya ma jirto hay'ad hawshan naga gacan siinaysa ma jirto dawlad kale oo anaga ahayn oo shaqadaan wada laakiin waxaan ku guuleysanay wada hore hadda ka hor la soo sameeyay wadadan haddana waa bilownay wadooyinka magaalada oo dhan aan dhisayna hadii ilaahay idmo waxaan ku dhisaynaa dadka reer galmudug xoolahooda iyo samafalayaalka meel walba jooga oo raba inay wax la baxaan wadadu waxay ka mid tahay waxa la geliyaaho waxyaabaha ugu waaweyn oo ilaahay loogu dhawaado cabdullaahi warsamo roobla warbaahinta qaranka dhuusamareeb zikriya cusmaan cabdizaki soomaali warbaahinta city guud ahaanba barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida oo aad kala socoteen warbaahinta city way naga intaa barnaamijka waxaa si wadajira idin kula socodsiinaya intuu hawada ka baxayay anigoo sagal siman iyo ziki soomaali dhanka kaamirada waa mahadaarkay farsamada waa guux tan iyo kulanta dambe sida iyo nabadgelyo